dhammaad ka maalmaha al-shabaab deegaanka basre ee duleedka degmada balcad kaasi uu ka soconayo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada gaarka ah ee booliiska haramcad iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab dadka deegaanka cadakibir ee gobolka galgaduud oo maalmo koor weeraro qaraxyo ah ay ka fuliyeen kooxda al-shabaab ayaa isku abaabulay hubkoodana u qaatay inay la dagaalamaan kooxdan diida nolosha qof kasta oo muslim ah deegaanada ay ciidamada howlgalka ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah dabayoole galgubadle hiilo bannaan iyo jicibo duulaanka ka dhanka ah maleeshiyada shabaab waa qodobka ugu weyn ee wararka warbaahintu ka tabinayso dalka shacabka soomaaliyeed oo ka daalay daawashada dadkooda oo lagu xasuuqayo xoolihii iyaga laga qaaday dhagarta dhaca iyo baabi'inta isursulinta u muuqda ee al-shabaab ku hayaan kuna tusaale qaatay dhacdooyinkii u dambeeyey ee deegaanada afar irdood iyo cadakibir ayaa go'aansaday inay iska dul qaadaan arxalnaawayaashan hadda marka wax noo bannaan oon inaan dirirna ahayn total maba harinba inayna dilaan inayn dilaan waxbaba ka dhexaynba ayagaana dooray annagu ma aanan doorin deegaan dhanoo ballaaranoo 200 kilomitr isku wareegsanoo qof dirirayda joogin guriga gub ceelka gub taanada khid shaqa dad waaweyn ma aha in waxaas loo okortana diinta islaamka ee dadnimada dibadda ka yihiin in la dhinta waa waajib muqadasa insha allah waxaa noo hantiya waxaa haysataan dhiiggiina iyo maalkiinana waa noo xalaal jannaan idinka raadsanaynaa waa hubaal waxaan joognaa dhammaadka maalmihii cabsigelinta argagixinta iyo gumaadka shacabka aan waxba galabsan waxaa soo xirmay irdihii ku been abuurashada diinteenna suuban iyo fulinta amarada aan raadka ku lahayn waxaa owdmay albaabadii dhaca boobka iyo burburinta aan isla xisaabtanku ka dambayn ee hantida dadkeenna waxaana xarka goostay xoogag xaqudirir ah iskood isku abaabulay kana gadooday gaboodfallada tiro beelay ee al-shabaabka gobolkoodu sii dhacayo dhanka dowladda federaalka waxaa la ebiyey qorshaha qaran ee sugidda amniga dalka kaasi oo lagu xoreynayo deegaanada ay weli ku dhuumaalaystaan laguna xasilinayo kuwa dhowaan laga faramaroojiyey baritaarka halganka baraarug bulsho oo ay dadka soomaaliyeed garowsadeen inay ku xoreeyaan dhulkooda ayaana saldhig u ah siyaasadda dowladda ee la dagaalanka argagixisada al-shabaab dhankooda talafara waa ka baxday waxaana u bilowday maalmo mugdi ah oo ay guranayaan mirihii ay beerteen ee tacaddiga iyo gobodfalka ka dhanka ah dadkeenna iyaga oo haatan jihooyin badan ka wajahaya shacab caraysan iyo ciidamo ka tira badan oo loo carbiyey ciribtirkooda waa hubaal soomaaliya waa ay ka guulaysanaysaa cadowga gardarrada ku haya dalkeeda dadkeeda iyo diintoodaba dowladdeenna ciidankeenna iyo shacabkeennuba isdhiibi maayaan ilaa laga helaayo dal soomaaliyeed argagixisada ka caagan cadaalad iyo nabad ka jirto oo barwaaqaysan ilaahay idankiisa in yoolkaas aanu gaarna waxay u baahan tahay adkaysi nafuranimo geesinimo iyo ka go'naan waxaan bogaadinayaa guud ahaan shacabka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sida dhiiran iyo geesinimada leh oo ay dagaalku ugu jiraan gaar ahaan waxaan bogaadinayaa ciidamada qalabka sida ay har iyo habeen ugu taagan yihiin la dagaalanka argagixisada waa dhab in la joogo dhammaadka maafiyada al-shabaab balse isweydiiyo muwaadin adigu kaalin ma ku leedahay taariikhdan qormaysa iyo halganka badbaadinta dalka dadka iyo diinta islaamka markii aad ciis xurayta waalidkaad xurayta walaanyagaad xurayta deegaankaad xuraysata markaas la haysooy laakiin deegaankaad la haysado owlaadiyaada kiiladaladan ama qabiilkooska haytaan la gadgaladahay la gumaadahay ana inaan ta fadhi goraha keena haysada rasaasa haysada intaas ku fadhi magalnimo ma yara widaaw